ورر كلا دوان ايا لغه ليا سبب اي عيدمدا نيسا الى لا اوغا هيان دسمها اسبيتال كدغفيري مقدشو ورر اي شبه لها شاي حقيقينيا ان دغنين امني او لهلي اي تباحيسو ان اسبيتال دغفير سورغل اي تحايل نسو ويررو دينا عكلا شبه لوحي حقيقيسي ان هابين هوري سلاكيل كترسان نيسا اسبيتال دغفير كلا بحين قف داواعه او لوغا شكيينو كترسان يهي الشباب قف كاسيو لغي اسبيتال اي نيسا غعنتكو هيسو شبه لا او لخيرتي سلاكيل كترسان نيسا اي حقيقي ان قف لوغا شكيي الشباب اي كلا بحين اسبيتال دغفير بس waxa uu sheegay in wali wadaan baaritaano dibna ay ka soo sheegi doonaan natiijada baaritaankooda wixii ka dambeeyay markii qof dhaawac ah ay looga shakiyeen oo ka tirsan yahay al-shabaab lagala baxay isbitaalka wixii arintaas sababtay in dhaawacyada loo qaado Turkiga dib baaritaan loogu sameeyo bal inay dhici karto dhaawacyada ka tirsan al-shabaab in hor loo qaaday sidoo ogaatay shabeelle dawladda Turkiga iyo dawladda federaalka oo iskaashanaya ayaa bilaabay in baaritaano lagu sameeyo dhaawacyada lagu dabiibayo dalka Turkiga taliska nisa ayaa dadaal xoog leh geliyay inay helaan qof looga shakiyay inuu ka tirsan yahay al-shabaab inuu ka mid noqday dhaawacyada loo qaaday isbitaal Digfir ciidamada nisa ee gobolka Banaadir ayaa habeenkii saddexaad u xiran wadooyinka soo galay isbitaal Digfir iyagoo sugaya amniga isbitaalka iyo inaysan dhicin in la soo weeraro sida ayagu sheegeen dhididkaaga maalinta nabada wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga maalinta dagaal runtii asaakay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkaan imaado oo aan ka soo qayb galno furitaanka tababarkan intigay oo aan isleeyahay runtii waxay wax ka bedeli doontaa ama wax ku kordhi doontaa dabcan beddel uma baahnayna waxay wax ku kordhi doontaa tayada iyo tirada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka dalka ee xoogga dalka soomaaliyeed waraba runtii dhammaantiin inta halkaan fadhisa inaan idin kugu hambalyeeyo inay idin suurta gashay dhammaan gobollada dalka in la aado ayadoo ujeedadu tahay in dad muwaadiniina dhallinyara rag iyo dumar isugu jira mutadawiciina u adeega dalkooda iyo dadkooda una bixiya dhididkooda iyo dhiiggooda iyadoo la xulaayo in aad noqotaan maanta intiinaa inta fadhisa xubnihii kusoo guuleystay oo ay u suurta gashay albaabti koobaad ee ay ka geli lahaayeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka darab inaad adinka noqotaan aadna idinku hambalyeyna qofka bini-aadiga waxa ugu qiimaha badan ee uu bixiyo waa naftiisa iyo diidkiisa waa ku mahadsantihiin marka si aad u difaacdaan sharafka iyo karaamada dadka soomaaliyeed si aad u ilaalisaan qarannimada iyo kala dambaynta iyo qaanuunka qaranka soomaaliyeed in aad go'aansataan inaad ku soo biirtaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka darab inaad ku soo biirtaan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay idinkaga mahadcelinaynaa waxaad la socotaan gudahaan gobollada dalka ayaad ka timideen waxaad la socotaan mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ururada argagixisada xag jirka ah oo ay ku hayaan ummadda soomaaliyeed oo ay banaysteen naftooda iyo maalkooda sharafkooda iyo cisigooda marka inaad taas aad maxoo hayi sheega ka hortagtaan qaybna ka noqotaan la dagaalankooda looga xureynaayo dhammaan geyiga soomaaliyeed iyo geeskan aan ku naallaba aad iyo aad ayay u leedahay muhiimad gaara waxaana isleeyahay runtii waa go'aankii ugu wanaagsanaa ee qof bini'aadmi uu qaadan lahaa go'aanka aad qaadateen halkan sida macallimiintu hore u sheegeenba ma tihidiin intagii ugu horreeyay labaadkii saddexaadkii sideedaad aad tihiin ee halkan ka baxaya ee ciidanka danab runtii waxaad la socotaan saaxiibadii idinka horreeyay halkan ka baxay cadowga casharada ay ugu dhigayaan qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah adinkana dabcan kuwaas ayaad ku biiri doontaan waxaadna ka sii wadi doontaan meesha ay hadda geeyeen oo ay hadda taagantaa iyo meesha ay geyn doonaan intaad hadda halkan ku sugan tihiin ayaad ka sii wadi doontaan dhammaanteen aan ka sii wada wadi doonaa idinka ilaahay waxaanaba marka inaan arrin yaroo dardaaran idin siiyo waxaad maanta haysataan fursad aadan beri heli doonina maanta waxaad haysataa jaanis aad wax ku barato waxaad ku jirtaa dugsigii tababarka ayaad maanta ku jirtaa waxaa ku hortaagan macallimiintii qaybahooda kala duunaa oo xirfadihii ciidanka ay ku dhammaystiran yihiin waxaad haysataa marka waqtiga maanta inuusan ku dhaafin waxaad u baahantaa maanta inay furnaadaan dhagahaagu inay furnaato maskaxdaadu inay furnaadaan indhahaagu dhammaan waxa halkan lagugu barayana ay noqdaan wax aan ku dhaafin ee aad ku qaadato qalbiga iyo maskaxda si berrinta aad ugu falgasho halkan waxay u baahantaa sida macallimiintu u sheegeen dishibiliin waxay u baahan tahay ishaaraadka iyo calaamadaha lagu siinayo inaad raacdo kanaadan leexan waxay u baahan tahay runtii akhlaaq dheeriya iyo awood dheeriya iyo dulqaad dheeriya iyo adkaysi dheeriya inaad muujiso si yoolkaaga aad u gaarto oo aad uga dhabayso ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka soomaaliya gaar ahaan ciidanka danab maanta inaad halkan fadhiso micnaheedu ma ahan danab inaad ka mid tahay
وحدو فدي سائنات كمين نقطة وحدنا وقام من نقطة كرتا دمان وحيابها اللي وقبها هني هدوك سيقان تبابركا إيا وحيابها يوبا هني المعلمين توحكو برا إنا تراعدو أياد وقام من نقطة كرتا مركز هذا فروهية تيستا قرقي ما هذا نجيل بنانك إركيسة تاكنتا إنا تفرطو مركا عدي كورتا الله هذي هذي مركا أدكو فايل قرودو أو أدفرو ويسا معنى هذا ماشا دي أدكو لابا نيسا تاسنا وحيكو قصور تقل إيسا وحا هل كان لوغبا هني هاي إيا النظام كهل كان لوغبا هني هاي إيا معلمين توحا يكو شيغاي إنا تغادة تو أي مسكح دا تقلا أنا قا إلهي أنكو بري إنا إنا تقو فايل قرودو حات هل كان نتب لكن إنا تكرر بيسا ديك أي قوتا الله هذه عدد ما حسنتهم وحنرنتي وما حد علنا يا هو يشي يا بياشي إذن دلي أرنتي أيقنا قوان صدي إن أي وقت إذن كسو بحيان إذن بربارياً وقت إذن سو قرسيان حتى نمانت إذن يراهين أيقو إذن دعينا يا سي أدو بادسان نفف بدن إيا شرفك إيا كرامة موادنين تا وهو يمكن يا بياشين أي كمديهين كبير عيدن كحوق دلك سوماليا إذن سو ديران سي أدلكين إذن حريسان هذه عدد هنتي أيقنا وما حد علنا وعن رجينا إن شاء الله تعالى أيضا هل كان وحي عضوك مدال الغادتين مسكح دي نونا إيكدو أنتهي ماشا سيدا أي مانتا تهي ماشا أد مانتا جوكتان ميلكا حرفيسان أد جوكتان إن هل كان إسوكسون نغدونه رمانتين أنقونا بدا إن شاء الله تعالى عيدك وحولي يا ماما ماشا أدون تبتك وحواي وحال إرادة ديدت كاقة مالنتا نبدا وحو بدبادية دي كاقة مالنتا دقال تاس معنى هذا وحواي مانتا دقال howlgal lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga degmada Buluburti ee gobolka Hiiraan ayaa maanta laga sameeyay gudaha ee jagboontiyada laga soo gala magaalada howlgalka waxaa ka wada qayb qaatay ciidamada militaryga admisil walaal iyo kuwa booliska waxayna mid mid u baareen guri walba howlgalka markuu soo ilaaday waxaa faafayn ka bixiyay taliyaha saldhiga degmada Buluburti taliya Cabdi Ilbur ujeedka inuu ahaa howlgalo baaris ku saabsan inaan ka warqabno maalin kasta sidii ay noo ahaydba maalin kasta aan joogteyno baaritaanka iyo ka warqabka deegaanka howlaha san maalmahan ba qowlaleena ku guda jirnay waxa noogu soo dhamaatay si nabad ah alxamdulillaah rabbil caalamiin ma noo dhamaan laakiin dabcan tii maanta ay noo dhamaatay waan ku guda jirnaa hadii Allaah idmo maalin kasta sida maalmahan ba jirtay howlahaas waxay ahaayeen howlo baaritaan aan ku adkeynayno ammaanka deegaanka waxaan rabnaa inaan si gaar ah aan uga faa'iidaysto fursadan dadka shacabka ah ee degan deegaanka Buluburti ku sugan inaan u mahad celiyo maadaama inala shaqeeyaan inagala shaqeeyaan wixii amni ah wixii ku soo kordhay deegaanka inoo sheegaan hadday tahay habeen iyo hadday tahay maalinba iyadii waxa ay ku soo kordhay waan si gaar ah u mahad celinayaa waxaan rabaa inay laba laabaan sidii ciidamada oo la shaqeyn jireen inoo la shaqeeyaan gacantiina sii jireen inay siiyaan waxaan ka codsanaynaa inay maxuu ahaa aysan ka seexan inay ka daadin sidoo kale gudoomiyaha degmada Buluburti Xasan Maxamed Cabdi oo qayb ka ahaa howlgalada saakay ayaa sheegay inuu muhiim ahay howlgalka maadaama Al-Shabaab xoogga ay soo saareen magaalooyinka si ay qaraxyo ugu geystaan baaritaanadaasna waa aad ayay muhiim u ahaayeen waxaana samayn doonaa hadii Ilaahay yiraahdo si joogto ah aanu samayn doonaa maadaama ay nimankii sharwadayaasha ahaa Arbushaad iyo waxyaabo saas ay magaalooyinka waaweyn inay ka sameeyaan ay rabaan sidaas darteed annagana ma jiifo doona hadii Ilaahay yiraahdo maamulkuna saaka qayb ayuu ka ahaa hadii Ilaahay yiraahdo wax waan howlgaladaasnu way socon doonaan waxaan rabaa inaan shacabka degmada Buluburti aan ugu baaqo inay la shaqeeyaan laamaha amniga si dhow ay ula shaqeeyaan hadii Ilaahay yiraahdo wixii ay arkaan ay la soo wadaagaan laamaha amniga hadii Ilaahay yiraahdo si ayagana looga jawaabi doono oo si dhaqso ah looga howlgali doono maalmaha soo socda na waa si joogto ah ayaan u wadi doonaa hadii Ilaahay yiraahdo 19kii October bishii aan soo dhaafnay ahayd markii Al-Shabaab qarax xoogan ay ku burburiyeen qayb ka mid ah buundada degmada Buluburti ee gobolka Hiiraan